beri baa dur waa yiri waxaan ahay nin boqoro laga been abuuray been daajiyana dadka beelahadiisiyo baadidaanu sheegaa weligay ma biinshay mana cuni wax buuliya inaan ciib ka tuhuniyo bidaaliya inaan ciib ka beri ay been haday iga moodeen ibilkayda maanta aan isbarana buuli dadkii baalkii aamine balbushiina laga xiir ka bedelay dhurwaagii kobtii loogu magac bixi barkad loogu yeedhiyeen baashiraada lagu badi salaan diiran lagu boog dadku inay boqraan iyo farxad ugu bushaariyey isaguna bilkhayr yidhi cishe iyo bil dabadeed boqol adhiyo loo diray bilow waa dambaysaa biriyo nabad ku soo hoo ballantiina kama bixin inaan ceedhin bahaldayn nina baajin caadii rag huraa bayaansho mahmaa ku bixiyee markay maalmo beeshii baqdintii ilowdee nabad lagu baraysto subax wuxuu ku soo baxa adhi meel barqanayo bidhaan buu ka halacsaday meel ku beegan reeri ilain waa nin bacayoo busaaradii dishooto baktiga u xalaale baridiiyo la geeiyo baruur baa u hilaacdo balin cidii la joogto baalaha ka daydiy hadba meel bannaaniyo jirid beerka soo saar wuxuu kiciyo budulka oo boodhka isku qariyaba baadidan cidlada tuban markuu bayla ku uubsaday basul biir ku lacasaa balow buu ku soo jiri afkiisii ballaadhnaa u ballaqay tabtiisii miciyiina soo bixi adhigii bar waa cunay baaqigiina kala eri markuu baasahaa dhigay dadkii waa ka buudeen bisinkay yidhaahdeen suuradii badnaa iyo baqra dabada loo qabay yaasiinka lagu buub belowy baydhna lagu yidhi garoo barbaarkii barkad loogu yeedhay baasaabuur loo odhan jiray markuu helay bayaankii dadku inaanay kala baran beentiiyo runtiisii mar labaad badka iskeen afka boodhka soo mari iska biika riinkii walaahiyo biluu maray oday reeru baaqiyo birmageedo inuu yahay warka b b cd iyo baraha internetkiiyo lagu badi wargeysyada dadka loogu sheeg biri inkasta aanu baaqo burco iyo hargeysiyo reer bowrama u digo inuu bahalku yahay kii cunay adhiga berigii bulshadii la marin waa dadku may baraarugin weli shacabku may baran beenaalayaashii baktigooda qalan jiray weli wuu ballamayaa waxba yaanan barashada siduu ii barrinsaday hal abuur ku bixin oo maansada ku baahayne bulsho yahay qoraalkii iyo taariikhdu waa buug nin waliba bog furan iyo beej buu ku leeyahay balaayooyinkii dhacay iyo baasihii jiray wixii baxar la soo maray nin badbaashay qarankiiyo barmadow nin kiilihii isma baadi raacaan inkastoo la baashiro bilad iyo xil lagu tolo loo tumo balwiyo hees ama boodh qurxoon iyo baaldahaba lagu qoro burdi way iska kiisii geenyada baroorkaa boqol jeer hadduu kudo baqalgaadhi waa faras dibi wou dhurtaa bey ma looliga ku boodiyo sumal xumiidaabi inkastoo buruudkii iyo bidhaantiisa leeyahay ama uu biciidsado reri baarqab laga dhigay firkiisii beddeli waa inkastay beddelatoo dharka kiisa bilicda leh iyo bul xariira loo xidho doqontii basloodiya baali way iska teedii isu boga bar baa maqan dayax baraha joogiyo bil saddexa ninkii guday kala badiyo socodkee isagaan dabaal bara ninka baxarka gelayow inta aan badweyntiiyo baxashoonku kula tegin boholaha ka soo noqo ninka dhigay bucshiradii yeekihii iyo baashaha afarlaha ku baadhee intuu biigga urursaday lixle yidhi ku badiyow maad baran nin turubkee bolada ku soo noqo mar labaadna baandhee kala baro run iyo been kala saar ran iyo biig inta b h d diyo bahda qalinka oo tuban dalka badowgu haystee ninka raggi bahdilan yahay nacaskuna ka yahay boos iyo barafasoor tegey inta beena waaskiiyo koofiyad baclaha iyo bilasheegu oday yahay buqran yahay ninkii xumay inta boobka qarankiiyo booliga la cunayo ebkaankiiyo xanuunkiiyo baahiduna tahay ceeb baryaduna kufaan tahay bulsho yahay dayaysani wallee kama baxdaan ciil baasho muusow baroordiiqda shacabkiiyo maansada ba'leydaa budulkeeda kama hadho.